بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوات يوتيوب شنك سكري محمد لغو سوقت بي عشرة بيولوجيكا وعاكو سوقت بينينا عشر كيني بيولوجيكا إنفون فوركا سبتر كافرات اللو يقانو إمينيو سيستم أما إمينولوجي روح نسوق هذا اني شابتر كي ستحاد يا شابتر هذي كلابا كا نبلاب الناساكا introduction نسوي الدينينا واه محي إمينولوجيكو waa maxay barashada difaaca jirka is the state of the physiological defenses waa barashada hababka dabiiciga ee jirku isku difaacayo hababka dabiiciga isku difaacaya by which the body jirka host martigeliya marka noocyada kala duwanaayeen noolaha ilma aragtiga uu soo gaaro amaba suntiisa ama walxa kamidaba ama destroys uu ku burburinayo ودحلحات كغري غير فوريان ماتر والحاق لات بوث هادان ليفين حلو انتي مركا ميكروبيولا تيجا هادان النولا اما نون ليفين اما وحا نولين اميني سيستم هاد قيح امي كبال اميني سيستم هاد قيح كرنا a series of processes وا نداميو اما وا هباب استبتحن carried out كاسو قبان يو to prevent pathogens si looga hortago waxaan loo yaqaan pathogenic ama noolaha ilma aragtiga xanuunka keenay infiltrating the body in a jirka soo dhex galaad markaa pathogenic ama jeermiska ama microbe-ka ee loo yaqaan markaa waxaan xanuunka keenay immunity waa maxay immunity waxa weyn waxaan oranayna waa xaaladda ma waa awoodda uu jirku u leeyahay inuu isagu iska difaaco markaa immunity waa stability of the body waa awoodda uu jirku u leeyahay to protect inuu ka hortago itself isaga qudhiisu from foreign substances walxa qalaad immune response waa maxayduna immune responsigu waa inuu ka jawaabo jirku wixii soo galay marka waa the action waa falcelinta of lymphocytes unugyada WBC-ga kamid ah difaaca qaabilsan in response inay jawaab ka bixiyaan to the entry so gelid of an antigen into the body oo antigen ku soo geliyo antigen ku waa marka waa shay kamida walaxdan maartay foreign matter ka xanuunka sababaysa ee loo yaqaan antigen jirgale immune system perform ama immune system function shaqooyinku qabanay marka habdhiska difaaca jirku protect microbes wuxuu ka hortagayaa xanuunadii ay keenay microbeska haddii bacteria noqoto haddii virus noqoto haddii fungus noqoto haddii protozoa noqoto kuwaas ka hortaga isolate wuxuu jirka ka soocaya oo remove ama ka saaraya non microbial foreign substance walxaha aan ahayn marka noolaha aan ahayn ee dayigu xanuun keenaya tusaalahan cancer celliskii oo kale iyo unugyadii labadkaan destroy cancer cells wuxuu burburinayaa unugyada loo yaqaan cancer cells-ka by function known as hab loo yaqaan immune surveillance waa habka jirkeenu u burburiyo cancer-ka ayaa loo yaqaan immune ama surveillance halkan diagram bay noo qoran diagram-ku markaa horto immunity-ga laba loo qaybshaa immunity can be classified into two categories laba loo qaybshaa labada waxaa la yidhaahaa qolada koowaad non specific immunity ama magac kale leeyino innate immune defenses ama waxaad oran kartaa genetic immunity ama inborn immunity ama natural iyagu kuwan loo yaqaan non specific immunity jirka markii ka difaacayaan waxaan jirka ay ka difaacayaan foreign matter-ka ma oranayaan shaygan waa bacteria ee bacteriyada inaga difaaca ma oranayaan shaygan waa virus iyagu si cumuuman wax kastoo jirka qalaad ku ah iyagoon aqoonsanayn waxaanu inuu sheegan khaasnimadiisa ama gaarnimadiisa ay difaacayo waxaa lagu qeexaa marka non specific immune defense non specific immune defense is the protect foreign substance walaha xal qalaad buu naga ilaaliyaa or cell does not recognize unugyadiisu iyagoon aqoonsanayn their specific identity ani sheegan si khaas ah igoon guna aanu leen tusaan sheegan waa virus waa virus hebel tufaacaasa loo sameeyey waa bakteri hebel tufaacaasa loo sameeyey sheegan waa protozoa hebel tusaale waa malaariyaba
waduumadii waxa loogu talagalay in difaac qaybtaas loogu talagalay antibodygaas loogu talagalay waxaas ma jiraan iyaga wax kasta jirka soo abaara difaacin as no specificity ma laha gaar ahaan yani sheegay inay si gaar gaar u kala saacaan aamin marisal shaygan jirka soo galo xusuus iyo koobi lagama qaado way difaacaan laakiin kuwa labaad ka duwan oo loo yaqaan specific immune defense sidoo kale waxa loo yaqaan acquired immune defense ama adaptive immunity depending on iyadu markaa kuwan waxay ku xidhan tahay specific recognition shayga way aqoonsan tusaalan waa bacteria waa bacteria heblayo waa tusaale tii keenaysa cholera shuumbiyoodka kale waxa loo sameynaya difaaci laga hortegayo by lymphocytes kaasu sameynaya has specificity kuwan waxay leeyihiin specific immune defense ama acquired in uu khaas noqoto yani gaar ahaansho shayadii bay kala soo saacayaan sababta uu kala soo saacayna waxa memory cell ay leeyihiin xusuus bilin okay marka immunity-ga laba loo qaybsha waa innate ama inborn immunity ama natural ama non-specific labaadna waxaan yidhi acquired ama adaptive ama specific waa kii markaa sheyga aqoonsanaya ama xusuusta kala reebayay kana waa kii aan lahay memory male gaar ahaanna sheyadii ma odhanay wax kasto cumuuman jirku muka difaacay laba kale loo yaqaan acquired ka laba loo sii qaybshaa waxaa la active acquired oo active acquired waa mid active acquired ku jirkii baa samaysanaya own antibody antibody uu leeyahay walaka waxaa loo yaqaan passive acquired immunity kuwan waa ready made antibody waa antibody la sameeyay aan jirku samaysan ayuu wax iskaga daafacaya active acquired immunity gan ayaa laba loo sii qaybinaya kan markaa samaysanaya jirku samaysanaya antibodyga own antibodyga waxaa loo kala qaybinaya natural active acquired immunity oo natural waa maxay tusaalaan xanuunkii jirkiibuu soo gelaya xanuun baa soo gelaya xanuunkaas soo galay ayaa laga samaysanayaa xusuus baa laga qaaday koobiya waxaa laga samaysanaya difaaci liidka ku ahaa marka maxaa loo dhahaa waa natural active acquired immunity marka natural active acquired muxuu noqona exposure infectious agent xanuunka keenaya jirka soo galay amaba wuxuu noqonayaa in marka aynu noqdo artificial active acquired immunity oo marka waa artificial immunization waa la talaalay markaa kan hore natural-ka xanuunku waa jirka soo galaya kanna waxaa la yidhaha waa involving infection by antigen in harmless wixii xanuunka keenayay oo aan dhib keenin baa jirka lagu midaa doontaan jirkaa moodaya xanuunku soo galay waa involve antigen injection of antigen be harmless way dadka markaasu ku samaysanay own antibody yani nooliba lagu midayaa xanuunka keenaya jirkii lagu midayaa dadka markaasu samaysanay acquired-ka waxaa loo kala qaybshaa inay passive iyo active marka passive waa qaar marka antigen waa qaar macmala antigen la sameeyo antibody baa la sameeynaa laba loo qaybinaya natural passive acquired immunity natural passive-ka antibody-ga ready-ga ma mid la mid gareeyo salaan ku hooyada laga helo kale maternal antibody caanaha maarta naaska oo kale ama madheerta hooyadu ay ugu gudbinayso maadaama ilmaha yar uu yaan yahay anu anti jirkiisii difaac jirkiisii xoog yeelan hooyadii bu ka helayaan amaba artificial passive acquired waa antibody other sources antibody sources kale laga helay salaan qofaa tetanaa ku dhacday ama clostridium tetanaa way ku raagtay yani sumtii ay kusoo doonaysay maxaa lagu mudayaa yani antibody other source ama anta toxins other source toxinta soo doonaysay clostridium tetana ayaa waxaa lagu mudaya antitoxin halkaasaan ku joojinaa casharkeena koowaad ee chapterka koowaad.